boqolaal ka mid a shacabka magaalada Buhole ayaa ka qayb galay banaan bax markaasi lagu xusuusanayo isla markaana barar duq lagu sameynayo dadkii ku dhintay weerarkii dhawaanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kusoo warramaya wariyahayga Qadir Cawl Ismaaciil. dibadbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayna kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Buhole ayaa loogu baroordiiqayey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. dadkan isu soo baxay ayaa u duceeyey dadkii ku dhintay iyo kuwa dhaawacmayba iyaga oo ku baaqay in aan halkaasi lagaga hadhin dhacdadan balse tallaabo degdega laga qaado, Soomaalina ugu baaqay in loo midoobo la dagaalanka dadka nabadgelyada khalkhalka gelinaya. waxaan kaloo leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan Soomaaliya u sheegaya Soomaaliya afriska madaxa laga dilaayo dabada lagama dilo, afriska madaxa laga dilaa, haddaydaan gobolladii joogaan ugu tegin, haddaydaan ugu bareerin, haddaydaan laynin, maalin walba Muqdisho taasaa ku dhacaysa. gobol walaal Soomaali ka midowna taasaa ku haysataa. ha laysu taago difaaca Soomaaliyeed inta dambaysa ugad ka yareera inoo kacaya. hooyo lama dhaafin, uray lama dhaafin, umul lama dhaafin, curyaan lama dhaafin, indhoo lama dhaafin, caamiye lama dhaafin. waxaan leeyahay shanta waqtiba shan allah waxaan baashay aan isu taagno. masiiba ayaa ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, masiiba ku dhacday ummaddii Soomaaliyeed, lama odhan karo waxaan waa qarax. laakiinse maxaa maalin walba masiibadu noogu dhacaysaa? maxaa maalin walba hooyo Soomaaliyeed looga hisiinaya? maxay hooyada Soomaaliyeed ee afarta caruuri ka dhimatay ee koomaha ku jirta maxay galabsatay hooyada Soomaaliyeed afarteeda caruur iskuulka u dirsatay? hooyadaasi maxay galabsatay? inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. rabaa in hal mid waxaan nahay hadda dadka meesha taagan boqolkiiba 90 waa arday. waxaan nahay dadkii mustaqbalka Soomaaliya wax ka bedeli lahaa. waxaan nahay dadkii ummadda masiibada ummadda ka habsatay dadkii ka saari lahaa. waxaan rabnaa inaan u halgano, inaan guntiga u xidhanno, inaan dhexda u xidhanno sidii aan u badbaadin lahayn Soomaaliya. ilaahadow kuwa dulmiga faray ee waxaa sameeyey naga qabo, ilaahadow naga qabo, ilaahow ummadda ka qabo. hadday dala jiraan iyo hadday dalka joogaanba ilaahow ka qabo. ilaahow masiibadaa ay dhigaan mid ka daran ku rid, ilaahow wadaa ciidan leh ku rid, ilaahow caaqiba la-aan ku rid, ilaahow cudurro ku rid. arrintaa ka dhacday Muqdishona aad iyo aad aan uga xunahay, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadaynanaa. haddaanu nahay maamulka khaatumo iyo isimada iyo dhammaan bulshooyinka gobolka Cayn dhammaantoodba iyo Sool iyo Sanaagba dhammaantoodba waa uga tacsiyadaynanaa. madaxda dhaqanka, siyaasiin, aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ka hadlay. caasimada wadanka ee Muqdisho runtii wuxuu ahaa xasuuq taabtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. mana ahayn dad Islaam waxa ay ka dambeeyeen xasuuqa noocaasa. inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. waxaan halkan isugu nimid dadka lagu xasuuqay, lagu laayay magaalada Muqdisho, inaan u tacsiyayno, u ducayno, la murugoono shucuurka iyaga, tusno maaragtay walaalaha muslimiinta in maaragtay arrinta aanu ka xunnahay. waxaan mar kale leeyahay dadkaa geeriyooday ee xaqdarada lagu laayay, ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. madaxweynaha ku meel gaadhka ah ee maamulka Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagal Ule, ayaa isaguna ka mid ahaa dad mas-uuliyiintii ka hadlay halkaasi, isagoo dadka kala qayb qaatay murugada ay muujinayaan. dhammaan qof kasta oo Soomaali ku hadla iyo dadka Islaamka meel kasta joogaanba, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. masiibada qaran ee dhacday waanu ka tacsiyadaynaynaa haddii aanu nahay maamul goboleedka Sool Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo ama dadka reer Khaatumo. ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha nuuriyo, ilaahay xagga ha tuso. waxaan kale oo ka tacsiyadaynayaa war masiibooyinka qaran ma yara, masiibo qaran baa masiibadan ka horreysay. masiibadaas waxay ahayd masiibadii maamul goboleedada iyo dowladda federaalku khilaafaadka soo dhex galay ee dhex yaalla iyada laftigeedu waa masiibo qaran oo burburka Soomaaliya horseedka ah. waxaan leenahay maamul goboleedada Soomaaliyeed ee isu taagay inay waajibaadkii dowladda federaalka ay lahayd inay iyagu fuliyeen oo baawar mayaa guuhayo. war waxaan leenahay usraa qarannimo ku helimayno, taasi qarannimadeenni maaha. waxaan leenahay kuwa baayacaya dekedihii iyo hantidii qaranku u lahaa ee maalin bedel ku wareejinaya, wadanku muusan dastuur iyo xeerar lahayn, war miyaanu maxaa ku raad baarlamaan jirin, war
maalin badkad baa la galanay waa masiibooyin ka qaranahay inagoo taagtaagan baa shaarkeenu iyo suwaalkaynu gashanayn maalin bixid laga xaraashaya kaalaftigeedu waa masiibooyin qaran arrimahaas oo dhan waa dhibaatooyin jira waa masiibooyin qaran ilaahay baanu leenahay dhammaantood ilaahay ha nooga sahro oo ha nooga booyo dhow burburka faraha badan leh ee ilaa heer gobol iyo ilaa heer qaranbu marayaa khadar cawl ismaaciil telefishinka caalamiga ah ee somali cable buu hoodle